sida mahnuud ayaa ah midii koowaad ee uu abi durun ku cabbiro qofka tiriyey. Haddaba si aad u ogaato curiyaha tixdan, dhegaysi habboon. Maanlaawa ayaan ahay mudanihii iyo marwadii iyo mutacallimkii iyo sheekhaba madaxaan ka toogtaa, midda kale waxaan ahay majnuun munaafaqo, midan miyaro u ahaa mowdkiibaa haleelay. Markii aan xasuustana murugaa ay qabato ama laisma dhiman baan meelaha ka sheegaa. Maraykan mar aan tegay mid mucaarada ay maagay madaxweyne ma ahee maatida caruurta iyo maxasti iyo haweenkaba madaafiic wax laysuu mariyaa dadweynaha manuus xun oo liiti iyo maqaarsaar inuu yahay macsid uu banaysti iyo moradugga shacabka macnihiisa laga garan. Makhnuud weeye kani markii uu intaa yidhi muuqaal layga duubay midigta iyo bidixdan milicsaday hareeraha. Maleeshidii arki waayey masalan Ingiriiska mar hore ka bowsaday muusanow daraaddii miciinsaday fakyu. Maalmihii u dambeeyey miidhiyaha waxaan dhigay masagadaanoo karin maalkii iyo ubadkana milicdii ka qaadoo macaaneeyey biyihii malaayiin biroon jirinmood iyo nool meel kastaba madaxaan ku geeyaa. Maalin iyo habeenkeed muslimiintan marin jiray midmidkii ka soo hadhay maanta way mahadsheen. Mas-uuliyiinta deegaankana marba midbaa baxsada muquunintii shacabkii iyo maxaabiistii misneyd magaalooyinka oo idil magacyadooday geeyaan madasha xuquuqaha. Midowga adduunkuna ma rumaysan karayaan malaayiinta dhimatay iyo masaakiintaanu boobni iyo musuqa hawada tegey. Mudutuusha wacan iyo maamul wanaaguna maba aha mid runu jira maqlaya oo yaarag weeye mowlana waxaan ka tugaa muwaadinkoo yaraada oo mawjadaha ka caayiya midba laga waayo waddani. Muddo kooban dabadeed maqala tigreegii ka yimid ma-aysi iyo meeri iyo maraaca tomonadii dalka oo idil. Manfici iyo maamulkiisaba midnowdu meeshan qaataan. Magaca oda ka kacay iyo mujtamaca Soomaaliga aha maabka caalamka laga tiro. Macaan jecel inaan ahay mowqifkaygaad ka aragtaan. Mukhurteeda naartana mililig baa macayga mukanan baana hoos mari matuurkii ka soo baxa maqsuud baan ku ahayo. Malabsi baan u taagnaan macbuudkan ku dhaartaye mujrim daacadaan ahay. Macbuudkan ku dhaartaye mujrim daacadaan ahay. Rawaahu Cabdi Ubo.